magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea maanta waxaa heshiis taariikhi ah ku kala saxiixday wafdiga ka socda jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen oo uu hormuud u yahay gudoomiyaha jabhada Admiral Maxamed Cumar Cismaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia. Wafdiga labada dhinac waxa ay maanta kala saxiixdeen heshiis ka kooban 5 qodob, waxaana qaybaha heshiiskaasi ay u muuqdaan kuwa muddo dheer ah ay shacabka Soomaalida ogaadeen iyo sugayeen. Mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay dowladda dalka Ethiopia ayaa heshiiskaasi waxa ay ku sheegeen mid taariikhi ah oo lagu dhammaynayo colaadii gaamurtay ee muddada dheer u soo dhexaysay Ethiopia iyo shacabka Soomaalida ogaadeen oo ay hormuudka u tahay jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen. Heshiiskani oo ay wada sugayeen shacabka Soomaalida ogaadeen iyo gudaha iyo dibadba ayaa waxaa ka mid ah qodobada ku jira in gudaha ahaanba la soo afjaro lana dhameeyo colaadii labada dhinac soo dhexaysay muddada dheer, sidoo kalena waxaa ka mid ah in si rasmi ah looga wada hadlo waxa keenay khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyay shacabka Soomaalida ogaadeen iyo dowladda dalkaasi Ethiopia. Qodobada heshiiskani oo 5 qodob ka kooban ayaa waxaa inoo soo koobaya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali. Maanta ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha 10-aad sanadda 2018, waxaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea wadahadal uga furmay dowladda Ethiopia iyo ururka xaqudirirka ee ONLF. Wadahadalladan oo loo ballansanaa ayaa waxaa dhanka Ethiopia wafdiga hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mudane Warkana Gabrayahu, waxaana wafdiga ka mid ahaa wasiirka maaliyadda dalka Ethiopia Mudane Axmed Shide, madaxweynaha ismaamulka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo saraakiil sarsare oo Ethiopiana. Dhanka jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya waxaa wafdiga hogaaminayay gudoomiyaha jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya Admiral Maxamed Cumar Cismaan, xogeyaha guud ee ururka Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxaana wafdiga ONLF ka mid ahaa hoggaanka arrimaha dibadda Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin, hoggaanka warfaafinta jawxo Mudane Xasan Maxamed Macalin, iyo hoggaano kale oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka ONLF. Wadahadalka labada dhinac ayaa daaranaa sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadalladii hadda ka hor la isugu yimid bishii Sebtembar ee sanadkan, waxayna wadahadalladu ku saabsanaayeen sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda muddada dheer ka dhexaloosnayd Ethiopia iyo ogaadeenya. waxaana la isla gaaray heshiis lagu soo afmeeray dhibaatooyinkii iyo colaadihii dhex yaalay labada dhinac. Qodobada ugu waaweyn ee heshiiskani qalinka lagu duugay ayaa waxaa ka mid ah in la dhammeeyo colaadda labada dhinac, in dowladda Ethiopia ballan qaado inay ilaalinayso dhammaan xuquuqda siyaasiga ee ay leeyihiin shacabiga ogaadeenya, saddex, in Ethiopia ogolaato diyaarna u tahay in ururka ONLF ay kala xaajooto arrimaha masiiriga ah ee keenay isku dhacyada, afar, in jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya si madax bannaan oo xor ah u fushan karto himilooyinkeeda siyaasiga ah, shan, waxaa la qabtay guddi isku dhaf ah kaasi oo sii wadi doona gudagalka iyo hirgelinta arrimaha masiiriga ah ee ay saldhigga u tahay xaqa iyo ka talinta shacabiga ogaadeenya. Ugu dambeyntii, waxa uu heshiiskani labada dhinac ku waajibinayaa ilaalinta waxyaabaha lagu heshiiyey. Marka la fiiriyo heshiiskani ay maanta qalinka ku wada duugeen jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo dowladda Ethiopia, ayaa waxaa si mug leh iyaguna u soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ogaadeen, kuwaasi oo ay daashatay colaadii ragaadisay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, xudunteedu ay ahayd gudaha wadanka ogaadeen. Mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen ee iyagu ku sugnaa goobta uu ka dhacay heshiiskaasi ay qalinka ku wada duugeen Ethiopia iyo ONLF ayaanu khadka taleefanka ku tiigsanay qaar ka mid ah waxaase noo suurageli weyday in aanu la yeelano waraysi buuxa oo ay kaga hadlayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee heshiiska ay maanta kala saxiixdeen. Afhayeenka jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaan iyo Hirmooge ayaa waxa uu u sheegay Ilaysa TV qodobada heshiiskaasi, waxaana uu sheegay
إن هوشوا أي كسي سعندون تهر كسي يلا أول الرجين يو إن الله بدر دنا أي هير جرين دونان قط بدر شنتا أي كلا صحيح لأن ما أنت مثلا عبد القادر الشيخ حسن عدان يهير موجي أي واحد ويدي أو جهرين بل هذا إنه نوشيو نوع هشيس كا يو واحد الله بدر دنا أي كهشيين جود أو هذا من أكثر بعد عين ما أنت الله بدر دنا دحم مري جود بنو تسعة دماغي وحاكل ما يوفي شباب ودني وحرين في ودني كسر عليه وهو جامين أيه بدوية شهادة عبد الرحمن عمر عثمان يحوية جودة شهادة عبد الرحمن الشيخ مهدي يحميه بدي ولا هذا الك يحميه فرسان الله ولا هذا الك لأن كيتوبيان وهو جامين أيه وزير تعليم هالبلد عكملها وزير كماليات أحمد شبيه يوم اللي حويناها عثمان بكسر ماله waagartay bela qodobada heshiiska ee maanta qalinka aad ku wada duugteen maxaad kala wadaagi kartaa bulshada saddex qodob baa ugu muhiimsan qodobka soomaali waxa weeye in xoraada labada dhinac la joojiyo waagartay qodobka labaadna waxa weeye inay oon la في وضعنا يسمى أونا هالجامعة وشيدوين كأيوه هالجامعة شيء يضع مرة يسوي وضعنا بتجليع واقف قدر كاس الدحاب قدر كاس الدحاب الحوية إن لبس دون جودي ولا كلا أو في فرنقية حدث كأي أصل كخلاف ك في حل وارلو قال واقف saddex qodob baa ugu muhiimsan danka kale waxa kamid ah in dawladda Itoobiya ay u tixgelinayso una dabaqayso xuquuqaha ku qoran dastuurkeeda xuquuqaha siyaasiga ee dadka Soomaaliyeed ee leeyihiin ee ku qoran dastuurkeeda waa taa khiyaarta hawada nagala socota waanu ka xunahay mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaan ee Hilmooge khadka taleefanka oo aad u xun awgeed ayaa uu hawada ka baxay heshiiska maanta ay kala saxiixdeen jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo dawladda Itoobiya waxa si toos ah ugu la socon doontaan Habdi Rabi qadaro saacadaha inagu soo foole barta ilaysa TV oo aad haatan baa nagala socotaan qodobada heshiiskani ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ogaadeen yaa kuwaas oo sheegay in qodobadani ay yihiin kuwa dhaxalgal ah oo maanta laga bilaabo shacabka Soomaalida ogaadeen yaa u horseedi doona nabadgelyo buuxda iyo in ay iyagu aayahooda ka tashadaan akhyaarta hawada nagala socota iyo dib ayaanu idin ka soo gudbin doonaa hadii Rabbi qadaro barnaamijyada ku saabsan heshiiska ay maanta kala saxiixdeen jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo dawladda dalkaasi Itoobiya ee nabadda iyo nolol kulanta Yeah.
I saw one.